qoryada kala maanay waxa la ogaaday Soomaalidu ayadoo isku duuban waxa ay u dhaqaaqdo inay ku guuleysanayso ma doorashada ayaa loo midoobay aadan baro ducale miyay yiri Soomaali dhabahan ahay war Soomaaliland 1991 kii may bay sheegtay inay dawlad madax banaan tahay qoryada daf waa soo oran jirteen dadke waxa kala loo ogaaday wayahan dambe wax Soomaalidu isaga muuqafta waxa ka jiray la yiri badaas ka inagu haysto sidii loo difaaci lahaa waana u jeedin markii Soomaaliyo isku muuqaf nootay Kenya in buudka lagu la tuntay oo Kenya ma saakadaana ciidan ku tunta loo diraa tiri gorgor iyo haram cad ma aadeen warnimay oo may leeray irbid aruurti ma saaro Soomaalida hadii midowta Kenya nyaanya iska dhaafa dawladdu ku hoog badan ya buudka kala tumadaasa warnimay waxa la yiri wuxuu tamaniyo uu miyuhu taaba galiya tista waxa la qaadaa kolkii la isku tiirsado tafaraaruqiya kala taga lagu tasooba tag male abuur kuba sidii awr tabaadiya ba waxa tinta leega wad lagu tilmaama tira badan kolkay ururtay oo biirshay tamartiisa waa ka dadumadu turqay taagay aragtane wana shay tilmaanku ugu filan ku tusaala ha gaboosa uruntaw may leeray dadab isla dadamisa meel ka deer si kor horta waxa ogaatiin quraanshi arurti bulac waajida war waxaan maqlay jeeray kala uran labadu yeedabtiyo aqoontiyo asluubte isku dhaafeen waxaad ka tagtay aqligi wanaagsani italinu karoon yahay baleego ofisada warisna waliba ku tabteena gorayadu ilmeheeda aruri bay dhigtaayo aboodigu kulaaya shimbirtuna roosay ilaahe ducamana bay ubadkeeda seexisa war waxaad ka tagtay ilka weynow maroodigu aradadu mirtaba cadowgu ka ugaadha aboorkuna dudumadan aragnay buu dhistaayo naftiisa ku ilaaliya aryaamaha intaas mugin la soo yiri kadibaa waxaa la yiri kala uran labaadu ye eedebtiyo aqoontiyo asluubtay isku dhaafeen war wax laydinma sheegi karay warka waa iga dhacgasheene shalay markii maxkamadda adduunka ee heeg la soo fariistay oo doodii iyo dacwadii baddu bilaabatay fariid kenya alawaayo nowad hee tuskaale nowad iyo nolol maxaa laga rawaa waa joogeene qoreedhaha naga joogoona dhagaysta kenya waxay codsataa la yiri 30 daqiiqo in la siiyo oo sababta u baaqataa ay ku sheegto maxkamadduna waa ka diidaa la yiri oo telefoonka waa ku damis the ICG number you are calling is busy waxaa laga wadaa kulaa ICG mobilekeeda mashquul waaye aku noogin kenya war warkaaga dhexgelinine soomaalida lagu yiri keligiina la ydin dhagaysanayaa ee hadla ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi guuleed ayaana bilaabay hadalka yatakabaru ya baarlamaani abaaraad ma yiri yatakabaru waa la iskala tagaye good english buu ku hadlay qatar language war warkaaga dhexgelinine qareennadii soomaaliduna si aad u cajiib badan ay u doodeen weliba waxay kula doodeen kenya sharcigeeda weliba waxay soo bandhigeen qariiradaheeda yaa u soo qashi marka saddexdii qareen oo soomaalida u hadashay waa la yaabayaa la yidhi waxa ay soo bandhigeen war qareennada soomaali ma ahayn ajaanib ay ahaayeene dadka been ha u sheegin leeg baandis mahdi guuleediyana yuusuf garaad ajaanib ahaayeena war warka iga dhexgelinine soomaaliya waa guulaysata kenyana buudka lagula tuntay aryaa waxbaha ku xiiqna waxa ishaaya horta soomaaliya iyo kenya ma yihiin kala uran labaadu yeedabtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen miyaan lagu dhihin aryaadaha war ma haysiine ilaa marsaa lagu jiraahay masal uhuuro kulayl iyo calool xumo guriga kula jiri waaye ayaa saqda dhexinta banaanka u soo baxay oo heesay xoog yiri he korkiisu ha qaace waa jaasina oo nama leeyo ar warka ay dhexgelin uhuuro wuxuu yiri badulayir qabooba irku booda dheera booliyowga caashaqu berbooya weyna warhuura waa kuku yaala lahaaye horta af soomaaliga mugu jeer bu ku bartay ey soomaaliya ma jikuwa bahaari mawkooy ariga anuku bahar kuma jirnay badaan oo dhaaf shaab jay bishiili waru may ngaru waayeen ariyaadaha qarawga hubuuro marka oo maqlay madaxweyne farmaajo heesay waxa uu na yiri soomaalidu qab iyo kibir marna qaadamayso intaqaalinkeedii qola kale ku guurto quraanshiyo basada xumi isuuqay la geysteen qabowraadi mayse cabdulla madaxweynuhu wuxuu ku sii daray imtixaanta qabadaa qaar ka sare bannaan yahay taa kana qabyada tahay
war madaxweynuhu wuxuu intaa ku sii daray isagoo waliba dhaanta u bedelay huurow qudaan jirin baad qoryo u gurate qamaante waa waxaad ka qaadaan qudaan jirin baad qoryo u gurate qamaante waa waxaad ka qaadaayey madaxweyne farmaajo soo waliba jaasay si wada mayba ka daray qud hortiis aan lahayn qoryihiis oo guray qandadii oo ka qaada qeerkiisa ka reebte yaaray aryaadhaha calaa kulli xaal kenya waxaan dhihi lahaa labadeenna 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 seefood wati sawir noqotaa aryaadhaha aniga waxaa maqli jiray labadeenna kala dheer yeesus soo dhaweeya warallahu naxariistay abwaan cabdullaahi suldaantima cadab wuxuu yidhi annagoon gantaalaha dhiciyo haysan qori gaaban hashanka dawaynow libaax uga gaban waayey inaan goray cawl uga tagaa waa hal soo guray waramwaayamyamba wuxuu yidhi sida gool u jabay gabar dhibaad oodkac loo jarayey iyadoo jarjaran bay ku dhici jeebka naabkeed warwar ma haysiine abwaanka kuyaha gabiyey wuxuuna yidhi tikukoza bahari laazima tuende na tunabazu wa kufa somali ina ni nguvu aryaa kenyaati yaqaano noo fasira war wuxuu ka bilaabay tikukoza bahari haddii aan badda wayno laazima tuende waynu iska bahayna na tunabazu wa kufa waana dhimanayna somali ina ni nguvu somali ina awooday leedahay oo mana guufu yaa awood aadna leedahay hadda bahari laazima ni maxaa soo jeeda walbahaar ahaataas oo adaa wareersan war kalmaanay waxaan dhihilaa badweynta lahaayay intuu nacab ku boobaayo kenyaati baylihii intuu kuu bilada sheegan intuu bala xooftada wadiyo kibirla boodboodka bariisiga guryaha bilicda liyo jiif la buganayo baarixii harkii iibsiga iyo meel barraxanaadka baraal iyo taxaashayga iyo bidixka laafiyoodka berberaawi soo dubadka iyo bilan lahaasaawga berjeexnima kufaankayga iyo baanisaha geedka boqollaal walxaato kaloo laygu boojeeyey ma bannaana oo waa bilaash bicna maatihide laba bawlo kuma siisan kara oo billaahiye waa inaan baraarugay warkaiyo biyo dhiciisuuye bas dheebooyintiiyo taha waan ku birmanayaa warkaiyo maxkamadda loogu yaabsaday gabay hagu deline qareenada badda soomaaliya difaacay waxaa ka maqnaa gabadhii soomaaliyeed oo la dhihi jiray muna sharmaan gabadhtaasi markii kowda awoodda badda maxkamadda adduunka la jeeyay warje dheegay ha gabar odkar ah oo sharci yaqaan ee wahaytay is asilaymis war rugsay war muna sharmaan waxaa la yidhi markay dawladda ka weyday taageero ayay bangiga adduunka u shaqo tagtay warwar ma haysaane kenya casaabaysa waxay tidhi arrinta badda waxaan geynaynaa bay tidhi golaha ammaanka qaramada midoobay war kenya ma falan tahay maxkamadda adduunku inay qaramada midoobay ka mid tahay miyaysan ogeyn war waxaan gaboose ka maqli jiray waan naxdin dawaqday oolidii iyo bansiinka iska dartay warmadayo wax badda ku jira waa shidaal baa lagu yidhi war kenya inay wareertay waxaan ku ogaaday markii ay tvgooda soo saareen khudbaddii ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed hoosna ay ugu qoreen magaca wasiirka warfaafinta cusmaan abuukar dube nimdaad khaadi xunbu cufkiyaa la yidhi dube iyo mahdi may kala arkaani waayeen hareeraha la yaabina dube isagaa wareeshay nimankee oo saqda dhaxa ayagoo hurda xiriirka u jaray ba subaxii markay mandaasiga jabaatiga iyo maaragada raasan rabeen ayay ku warheeleen in xalay dube u miray arkenya waxay been ku boola xoobtay soo boola dabcayo bisteed waay aryaadhaha wariya dhammaantiis isku soo wada duubo samigay cabdulla waxa uu yidhi hoow kenya baddii laga kacsha na kaafi haysa ku ligeyn kenya baddii laga kacsha na kaafi haysa ku ligeyn haye war kala maane ayaantaan baddaad ku mashquusheen oo wada aadeene xaaladdii siyaasadeed iyo shirarkii xaggee wax marayaan ar siyaasaddu waa geega nafartoo dhigay in gaal hayin video maro hayta yaa kaas xalanaan ku ogeyna xaa kale war cabdilla wuxuu ku yidhi maantana far baan maydhayaa hay fadhiya geelu war siyaasadda waad ka dhacsan tihiine maanta madaxweyne axmed cabdikaari iyo qoorqooraa soo degay ciidan badan ma watay shuruudihii ma ka laabtay hayee sambuuska afar geeska ahaye loo dira ma soo helay war taleefonkii ma shitay war inuu yimid meesha caalamku ma ogyihiin war madaxweyne qoorqoor xalana ma la dejiyahe war warka iga dhex gelinine madaxweyne qoorqoor imaanshihiisu wuxuu jawaab u ahay dani iyo axmed madoobe sababtoo ah iyagu ciidamo badan waa kuwii la yimid asaguna isagoo suudkiisa wato hal askari wadan ayuu soo degay war maayaalhe baladku waa ammaan shirkan madaxtooyaha lagu qabto dad badan waaye war lambalangalahakatawey hooba goorgoorkooyi
madawiinay kiideen lafta gareen waaka yaa waaka waadiga nalehe aawahe warwar telefoonkiisu waa dansan yahay waanu ka xunnahay la marka madaxweynuhu uu dansan yahay warwar ma haysiina waxaan loo joogin waa ku mashquul jirteene talaalkii corona virus waa tiin la keenay maanta madaxweyna farmaajo ayaa lagu bilaabay arriyada waxaan oday bilaabay ilma kuma degdegana la yiri madaxweynuhu ma ku dhiiraday war madaxweyna maanta waxa talaalay wasiirka xigeenka caafimaadka dadka sawirada sida xun u eegaysa waxay dhahayn ninka madaxweynaha talaalay afwarkii uu eegayay ama wasagii uu eritiriya ka yimid war talaalka maanta waxa lagu bilaabay wasiirka caafimaadka fawsiya war garoonka diyaaradaha hargeysa xigaal international airport waxa maanta ka degay madaxweyni farmaajo jamiya ka degay war taab axmed baa laga diiday warka hayga dhexgelin garoonka waxa ka degatay diyaarad sitay talaalka cudurka covid-19 wasaaradda caafimaadka soomaaliland waxay sheegtay in talaalka loogu horaysiin doono xirfadlayaasha caafimaadka iyo shaqaalaha dawladda war naga tag muuse bixi in laga hormariyo ahayde xaggee warku ka maray muuse bixi shaqaalaha dawladda uu weyn yahay war gobolkii gada oo abaarta baan ka dhacday wafdi culus oo dawladda khadiije maxamed diiri hoggaaminayso ayaa ka dagaal leeyiri hubajeeyana misunguro arriyaa dalku dawladda uu leeyahay war mar rasaas bay wadeen mise raashin arriyaa dalku dawladda uu leeyahay dadkana waa loo gurmaha war roobkii guga meelaha qaar ka curtaan la yiri ilaahay abaarta naga baxso war soomaali dhibaatada haysataa waxay tahay sanad biya qaadaya sanad waa abaar sanad waa awlaad sanad waa cudurro lib siyaasadeed oo joogtaana waa u dheer yahay war waxaad sheegaysan iyo allah laga magangalaa war soomaalidu waxay ku mahmahdaa geel abaartii waa ilka la'aan dumar abaartoodna waa ilma la'aan rag abaartiina waa arrin la'aan inta dhibaatood soo sheegtayna arrin la'aan baa dhasha warnimo yow ilaahay aanu wada noqono dhibaatadu waa badatay markay liidatay alla taqaanaan maqli jira ashahaado beeray alla koobsi maayay taalwaayo waa leeri war waxaan leelaa haliyay iyo inay soo xulan qaran xanaaneeye kuwii loo xil saarayo danguud uma hanjeertaane xoogaa loo cantoobshiyo xigtay u haglinayaane xashinku iyo markay buuxsadaan boorso xarig layda ayuun bay xaflada beenaho xuufa noo qabane afartii sanaba waa xujiyo xashiid kuu tali war xariif iyo xarfaani kuu talisa waa habaar war xarfaan xariifiyo ka xubsaday caadi ahaa war ninkii laga xaadho adigoon isxumaynin mid kaleeta ka xaaro miyaad maqal hadaagii laka hadii oydintisan jirin jiru madeeyo waa xaasad xoole ii sidee ii xoodii aan ka xuubsadha miyaadan maqli jirin war danguudka shaqeeya dalkiinala difaaca baddana halaga celiya cadowga war dalkaa loo shaqeeyey soo wariya soo abdullahi